Xuska maalinta qaran ee 18 kamaysanad guuradii 72aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliland qaranimadeeda ay dib ugu la soo noqotay dawladdii Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil. Kumanaan ka mid ah shacabka reer Berbere ee hor kacayeen ciidamada qaranka iyo ciidamada booliska ayaa subaxnimadii hore ee saaka lagu soo dhexmaray shaaraciyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbere ilaa ay ka soo gaareen fagaaraha loo diyaariyay in lagu qabto dabaaldega maalintan qaran ee 18 kamay. Dhammaanba shacabka reer Berbere iyo gaadiidka ay wateen ayaa waxa ay ku labisnaayeen dhar ka samaysan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana bulshada dabaaldegani kala soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka gobolka Saaxil degmada Berbere. Shirkadaha maanta sida weyn isu soo abaabulay ee ka dhex muuqday xuskani 18 kamay waxaa ka mid ahaa kambiniga weyn ee Omar, shirkadda maamusha haamaha shidaalka ee magaalada Berbere ee BOK, ardayda dugsiyada dowladda ee magaalada Berbere, jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbere, mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed kala duwan oo halkaasi shacabka reer Berbere kala hadlay waxa ay ka warrameen maalintan 18 kamay iyo qiimaha ay ugu fadhido qarankani. Baad muujisteen sida aad u soo baxdeen ee aad maxaan ku dhahnay dareenkiinoo kala duwan aad u muujisteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadweynaha reer Berbere ee dareenkooda muujiyey ee 18 kamay saaxiib xusaan oo maanta ku been maanta maxaan ku helay la sameeyo Allah ilaahay ha jabiyo ciidankeena, Allah ha guweeyo saaka ciidanka. Waa la farfariyey lacagtay mariyeeno inta hadhan lacagta ha mariyaan cadadeena ha jabo. Waxaan idiin sheegayaa oo aan ku celinayaa, waxaynu ku murmaynaa, waxaynu nahay dad islaama, waxaynu sugnaa tawxiidkii. Waxaa calankeena ku hadhan laa ilaaha illallah muxamadun rasuulullah, laa ilaaha illallah muxamadun rasuulullah. Miyaa kownka looga baqaa? Miyaa looga werweraa? Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan madaxda qaranka halka tagnay soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin ku booranaynaa haddaad tihiin dowladaha reer Berbere, sidii hawlba laynagu yaqaanay, inaanu ka shaqayno isku xidhnaanta, horumarka, midnimada iyo wada shaqaynta. Aad iyo aad baan dhammaantiidiin soo dhoweynayaa. Maanta gobolka Saaxil wuxuu muujiyey cududdiisa uu kaga qayb qaatay munaasabadda 18 kamay. Waxaan rajaynayaa gool. Waxaan u barayaa sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay bashbash iyo horumar inuu gaadhsiiyo. Sidaad uga soo qayb gasheen 18 kamay xornimadeenna ee qaaliga ah ee wanaagsan, waxaan idin leeyahay hadalka badan. 18 kamay waa maalin astaan u ah qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, waa maalintii midnimada, waa maalintii ummadda, waa maalintii dalkani uu ku dhawaaqay ama dib ula soo noqday gooni istaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland, waa maalin looga duwan maalmaha kale caadiga eenu nolosha wadno, waa maalin loo baahan yahay in la barto qiimaha ay ku fadhido. Qalin buu hore ugu maray bariga, waxaan leeyahay warqoriga dhiga oo qalinka qaata oo Soomaaliland maanta horey wada ayaan leeyahay walaalayaal. Wuxuu nasiib u yeeshay insha allahu, rajaynaynaa intay xukuumaddani jirto inuu noqdo gobolka ugu horumarka fiican. Waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa degadeena waa la ballaadhinayaa, waxaa la dhisi doonaa insha allahu warshadii sibirka oo reer Berbere wada shaqo tagi doonaan. Ilaahay ku soo duulay Soomaaliland, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliland waxaa maanta uu ku dhow yahay guryaan oo ay la kaceen ciidankii soo weeraray. Waa inaynu ciidankeena gacan siinaa, waa inaynu ciidankeena isgarab taagnaa, waa inaynu ilaalnaa midnimada, waa inaynu qaranimada Soomaaliland. Soomaaliland way ka tagtay qabiil qabiil iyo nin gaara oo dan gaara le way ka tagtay wakaaladda amniga ee Berbere. Waxaan xusaynaa maanta oo shaqaalaha dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda diyaar u yahay inay ka qayb qaataan xuska sanadkii 2020-aad ee xuska 18 May. Dhammaan waxaan u mahadnaqay shaqaalaha wakaaladda biyaha oo runtii xilqaamay oo aan xabadi ka maqnayn, waa kuwa dowladeedu taagan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano ku yar iyo ku weyn. Hambalyo iyo bogaadin u diraya dhammaan shacabweynaha Soomaaliland munaasabadda 18 kamay 2018-ka, munaasabaddii 72aad sanad guuradii 72aad ee la soo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Omar International Company waxaanu qayb ka nahay shacabweynaha Soomaaliland ee u dabaaldegaya maalinta xuska qaran
إيردين مي وان سلامنا دمان وحنورجنا سمالنا قول مبارك نيرك ستار تي في بربرة.